برصاب هجوبل كاول محمد معالي تي بروهيليان دوق مجرد بور مسلمان حسن حدي استديو سرد هرمين تعرف ما تي جوبل كاول يحقيها درد هو سن مجرد بور ما يا ما دسيو تشلور رح دقي حرون عفمات أولو قدير يلي قدونو هويد يدن لان كتاس أولو قهر قرين دونو ديان كشيخ يوسف أكيا لدلويت كمجالة بورا ما وحانو غولين بركاسيكا هاللي دوقة مجالة بورا ما سليبان حسن حدي إيو حوقيها فلنت دولو دوسي مجالة بورا ما محمد آدن إبراهين وحانا أي شاقيني كانين تودا كقايب قادن دونا لسما حرون تاني عفمات اللي قهر قرين ليو ديان كشيخ يوسف وحانا هدلو ديا كمد ها برطمان تاني فرحاد وين بي تهي ماشي عن كل شيء عين ما انتانو حقايي دقمد لكنه وحقبت كيوجه ري ويلك هوسدو هرتوا حلاه اللوجو شكريو وحن كبرني يا إن ضدك قرب جو جد دجان كان أرد شيء إن أي كالين تود كسوقاتان هوسه هل كمان تلاقي أنك أيو وعند مهم أتاي هو يدا يد اللانك وقائب تو مهم سن إبلشاد اللحنانة الله إلاليو هوسه نوا هول مهمة كارهان وح مهم صيت هيدك دجان كان waxay mas'uuliyadda koobaad saaran tahay oo wasaaradda caafimaadka waxay mas'uuliyadda labaad saaran tahay dhamaan cid ka soo daneeyaysa horumarka bulshada oo mas'uuliyadda ka saaran tahay anagu ee qayb kana waxaan ka balan qaadaynaa inaannu qayb la xaalad ka bixin doono maanta xogayaa cusub ee go'eena degmada Boorama waa halku ku dhasho haday badan ma ka fikiriyay boolisid wax loogu qaban laa hamigaagu waad gaadhay wax laga doonayo haddii la yiraahdo inaad wax qabadkiida kala timaado aadiyad noo masantay ugu dambeynta waxa ka sii ka hadlay barasaab gobolka Awdal maxamed ahmed caalintii boray iyo sidoo sarada horumarinta caafimaadka gobolka Awdal mustafa maxamed muumin waxna ay sheegeen sida uu astaysan qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku ku hoggaaminayo waxa weeyaan in la gaarsiiyo meel kasta oo ubad joogo iyo hooyo ay taalo in la gaarsiiyo adeega caafimaadka halkana waxay ka mid ahayd meelaha inta badan u heelanayd sida u heli lahayd goob caafimaad iyo MCH iyo wixii ka badanba waxaan ballan qaadeynaa hadaanu nahay anagu masuuliyiintii gobolka ee wasaaradda wax kasta oo baahiyaadka qayb ka ah inaan anaguna la garab joogno hadhow ka maalina wixii agab laga shaqeynayay wasaaraddu ay ballan qaaday in la keeno baahi way kala jiraan maanta waxaan isleenahay wax dabooshaan baahi caafimaad oo waliba hooyo iyo dhalaana waa halkii uu sii nugleeyd dadka deegaanka wax ku waajiba wax waa la dhisaa si laakiin waxa ka muhiimsan ilaalintiisa haddii intaynu dhisno dabadeedna albaab kale gala baxo dawo fuusto gulaabaynu dhaaminayna dadka deegaanka waxa looga baahan yahay MCH ka qalab la keenaya waa la dhisayaa dhismuhu waxa hoos u yeela ka sii muhiimsan in ay ilaashataan bal idinka baahan yahay ka qayb qaadashadiisa xukuumad iyo dadweynada waxa aynu kari karo diyaar baan u lahayn meesha doonto hayna la gashaynaynu MCS ka soo noo hirgalo Mustafa Araale wararka tabashiga caalamiga Eryal Boorama